wanaagsan saaxiibayaal halkani waa warbaahinta City waxaana haya Abuukar Cali Cadaawe ku soo dhawaada khudbada caawa warka ku wada ugu door karoon Sheikh Cali Waajis oo ka digay waxa ka dhex socda baraha bulshada isku duwaha wasaaradda caafimaadka galmudug ee magaalada Gaalkacyo oo ka hadlay sida uu u socdo talaalka coronavirus wasaaradda diinta iyo waqafta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo awaamiro ka soo saartay masaajidada magaalada Baydhabo gudoomiyaha magaalada Baydhabo oo wado ka dhagax dhigay gudaha magaaladaasi iyo maxay ku kala duwan yihiin dalxiiska xeebta Liido maalmaha caadiga ah iyo maalinta Khamiista iyo Jimcaha khudbadaasi iyo kuwa kale ku daawan doontaan saaxiibyaal wargaabeen ee raadiyaha iyo TV-ga City marka la habeeyo wanaagsan saaxiibyaal aynu ku bilaawno sida hordhaca warkaad ku daawaneysiinba Sheikh Cali Waajis ayaa ka hadlay waxa maalmahan dambe ka dhex socda baraha bulshada Umar Guux ayaa faahfaahinta warkaan ino haya waxa isa soo taraya baaqiyada ka kala imaanaya xulimaawdiinka Soomaaliyeed kaasi oo ku aadan in gabi ahaanba la joojiyo weerarada kala duwan ee ka socda baraha bulshada una dhaxeeya taageerayaasha madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya Sheikh Cali Waajis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la isugu tixgeliyo Islaamnimada loona baahan yahay in la ixtiraamo madaxdii hore dalkan u soo maamushay iyo kuwa kale ee hadda talada dalka haysa waxana uu sheegay in la ilaaliyo qaranimada Soomaaliyeed waxa baraha bulshada ka socdana lagu yaqaan dadka marna aan bananaayn inta talada markaas joogtay iyaduna inay ku fikirto wax awood sheegasho iyo maxaan ku iraadaa cabrin iyo xurriyad dadka in la khasbo iyo iyaduna ma banaana marka walaalayaal waxaan ku magbeelayna marka madaxdeena qaranka waxaan kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeyba ha la ixtiraamo cayida la caayaya madaxweynaasha hore meelaha fuusbogyada dadka qaarkood ay ku aflagaadeynayaan ha la iska dhaafo xataa kuwa dhinta la caaya محمد سياد بن العاية عبد الله يوسف العاية قرر كيس عبد القاسم لون حد الله الله يحفظ عمر يوسف ويوي نجوم جاي وحكي الشيء مدحون على المهدي قال حتى تأسيس جوكت أمرت وحيلا ملك وقلها أركين مدحون الشيخ شريف هي مدحون حسن الشيخ من ذلك أنسوا الشيخ شرف وضموي ومدحون يال هذا نواتر تميال وأدعي تبرئنا من كل مدحون النقضه حقا نقول له مركب حال الدنيا إن احترامه مدحون هذا الجوا هذا التلاقي بها يابا ila madaxweyne kale oo tabadila oo yimaadana asaga mandate-kiisu wali waa nool yahayo faraaq lama ogola islaamkuna ma yaqaano nidaamka adduunkuna ma yaqaano wali asagan taladii u haya ixtiraamu dadku leeyahay waa waliyul amriga dalka asagana waxaa la doonayaa in la ixtiraamo marka luqadda oo ixtiraamka allah wuxuu quraanku leeyahay waa qowl walinaasi xusna dadka wanaag u dhaha waxaad ogaatiin qofka dalkan maanta kadib colaad qabiil iyo cuqdad qabiil aan ka faafinayo yiraahdo ama siyaasi ahaado ama xildhibaan ahaado ama shaqsi caadi ahaado waxa weeye waa nin yacni cadowga soomaaliya u khidmaynaya soomaaliyana cadowgeedii ah asagaaba cadowga ah dalka inuu burburo oo hadda kadib qoryaha la isu qaato oo qabiil qabiil waad ogtihiin dadkii qaraabada hoose ahay anugu waa ka dhashay markaasaan ka dhashay kuwii sagaashankii maxamed siyaad barreed iyo dowladdiisa milatariga markii meesha laga ayaga isku bilaabay kuwii ehelkaaya isku bilaabay oo halkooda isku dhacay markaasay 30 sano isku taqlaalnaayeen markaas ilaah wuxuu qadaray iyaga ayagoon ka dagaalamay waxba aysan noqon oo isku baabaeen in ciidamada Itoobiyaana iyo maartay Cabdullaahi Soomaal Maxariisto wata inay madaxtooyadan ayaga qofkii ugu horeeyay soo galay ay noqdaan Cabdullaahi Loon Xariiste asagoo kursiga ugu horeeyay ku fadhiisto dadkii iyagu siraaca maxay yelay luqadda lagu bixiyay Maxamed Siyaad Barreed siraaca qabliga ahayba haddana iyagana iyagu ku bixiyay haddana isku sii diray oo isku baabeen marka afkaas waa naga dhamaado shacabka Soomaaliyeedna yaan luqaddaas laga gelin luqaddaas udmaysa ma ahan kaliya doorashada in doorasho hufan la qaado talada ragga hadda hayana iyaga laftooda ay talada dhexda miiska ay si nadiif u dhigaan si sax loo qaado doorashada ayadoon ku shubasho iyo cabburin iyo awood sheegasho aan lahayn oo qof walba aaminsan yahay sida maxaa yeelay ergada markay maraysana waa in si hufan qabiil qabaailku soo xushaan markay baarlamaanka maraysana waa in si sax loogu tartamaa qofkii xildhibaan noqonaya ama dibtaato noqonaya oo si nadiif u soo baxo markay madaxweynaha doorashada ay noqonaysa waa in si nadiif loogu tartamo oo sanduuqa cadday sida hadda madaxweynaha joogo iyo kii kasii horreeyay kusoo baxeen in loo dhigo marka
ولا ليالو أن دنا إيجابي أم بوزيتيف كا مركز تأذن دنا عن نيجاتيف كا على هذا يعقدها يقبل قبل وتر كقبل قديم لسون ولا ينا يوحنا قصبة بني هنا لقد دين تنا ما أقوله من تدل كنا كم جدته إلى يوحنا كبرنا دل كنا كنا هجاجي دولتنا هجاجي لقد يخضاب كا تتكن إعلام كا أما ورر كا بره بالشدة لفافنا ينا إلى يتكن إنه أفكوا هجاجي يقاب كده يكون جيران على هرمتا أنت سكر دافان قاب دل كا يدك الوجب بعدين إن كهلان عيدا كان قرنك شرفت بيقولش دل يرضى قبل هذا دل يرضى أو يجون مرت وحبر شدي يا أرمي مرت أغنتا كجرا يكو عيدا كهو مرت جنسياش أو فرمها تاجن وحاله إن يد الله نسو جيل الله قالوا دتك جودها جوجي يكو دبد الجوجة مش اللي أفلق دلها إن جيل الله قالوا الله محنكو را مش حرده للسود ده ويو عيدا قرن واي أيو سياسة شقكم له أيو عدك استوت رضان للسود دور عيدا أيهم تاسنا وإن لأجاده وأن أمي صامنا إلى الصي أمي صامن كرسونسينا الصومال اسمه أملك نعيدا كذي كنتوا عيب وعيب قف كساس كهلنا ونصير در deegaanka ده aan militariga iyo booliska Soomaaliyeed ee qaranka uu leeyahay umada ka dhaxay aan la geeyin qofki ka yimaado siyaasi waa dhex kasta inuu afkaas ku hadlo laakiin siyaasi ee Muqdisho jooga ee gobolada ciidanka Soomaaliya uu ka shaqeeyo jooga Baydhabo jooga Balweyne jooga Jowhar jooga Galgaduud jooga iyo Galkacay jooga oo jooga maxan ku jira gobolada inuu jira jooga ma ahan inuu ku hadlo kuwa Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garoow joogana ciidanka waa jecel yihiin laakiin duruufo ama kortaagana yoomil ayaan ayaa ciidamada Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed dhanka kooban ayay xirooyinkooda dabiiciga ay ku laaban doonaan hadii la yiraado marka ciidanka aflagaadada iyo niyad jabka laga daayo Soomaalinimada iyo Islaamnimada ha lagu midoobo sallallahu alayhi wa sallam nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Umar Guux warbaahinta City Jowhar wasaaradda diinta iyo qafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waamiro ka soo saartay masaajidada magaalada Baydhabo Zakariya Usmaan Abdi wasaaradda diinta iyo qafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka diinta iyo qafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amartay shirkadaha dhismaha ee ku howlan dhismaha masaajidada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay iska diiban geliyaan wasaaradda diinta si loogu fududeeyo dhismayowga masaajidada oo inta badan soon kale la sugo maadaama ay jiraan muxsiniin wax baxsada bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa waxaana xusid mudan in dhinaca kale wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu faray cidii awooda inay anfur u sameeyaan kuwa Soomaaliya aan heli karin anfurka waxaa iska jira dadka masaakiinta oo la afurinayo in magacooda wax lagu soo qaado laakiin aan loo gaarsiin sidii la rabay sidaas darteed si wasaaradda arrimaha u ogaato waa in isdiiwaan geliya taas intaas aan ugu baxayaa waxaa kaloo eelaanka ka mid ah masaajidada dadka dhisaayo shirkad ahaato shaqsi ha ahaado inay iyagana soo maraan wasaaradda masaajidada dad badan ku aragnay wasaaradda markay u dhabakashay waxaad arkaysaa meel iska cidla masaajid 10 mitir 8 mitir lagu dhisay waqtiga markii lagu tukunayo 10 qof iyo 8 qof ay ka soo ay ku tukunayaan iyo meel dadkii maalay ku tukadaan ay leeyihiin laami ku tukanayna masaajid laan sidaas darteed si ay u ogaato wasaaradda meesha wax lagu dhisaayo cidda u baahan iyadana waxaan rabnaa in cid allaale ciddii masaajid dhisayso wasaaradda ay soo marto ay sheegto xaafadda ay ka dhisayso laanta ay ka dhisayso sidii wasaaraddan u ogaato dadka masaajidadeena arrintaas aan leena in la soo maro wasaaradda waxaa kaloo taas la mid ah dugsiyada iyadana waa saas oo kale nin allaale allaah shirkad iyo ay nooc wixii dhisayaa maxay ahaydi dugsi ayaduna waa inay soo maraan wasaaradda oo laga wada tashta intee u baahan xaafadee u baahan xaafadee dugsigeed iyo masaajidkeed ku filan yahay xaafadebel ayaguna waa inay soo maraan wasaaradda waa in wasaaradda soo maraan arrimahaas dib badan aan kala kulownay dacwo badan aan aragnay dadkii xaafadaha oo ku kalsooneen meelaha masaajidda laga dhisa aan aragnay marka saas darteed si loo wada ogaado waxaan codsanaynaa ama aan faraynaa dadkii masaajidda iyo dugsiyada dhisa inay wasaaradda soo maraan insha allah waanagana waxaan kala shaqayn doonaa maamulka gobolka degmada iyo gudoomiyalka xaafadaha meelaha ku habboon oo masaajidka lagu dhisi doono
اعلان كاسيرا هرتربي وحاكلو انت سيدر وحاكلو ربنا ما دام اي بشي رمضان سان هربو شيغ اي فود نوغ سو هايسو داتكا مخايلي دا الهي اني كعبسدان حلق السحورتا iyo xilliga afar ka ma ogiye maqayda dhamaantood in la xiro dad islaan aan hay ilaahay habeenkii buu noo xalaalay maalinta inaan soogno marka 12 bilood maadaama aad maqayda ka shaqeysanaysay oo aad xunaysay 30 bari aad ku faa'iideysid aadana waxaan baaqan ku dareynaa in dhamaan maqayda ama soonka duu la gaaro wax yar naga dhiman in la xiraan idan rajaynayna waxa kala raba inaan intan ugu sheegno dadka oo iyadan dhalinyarta oo amanka soonka suuqa dhexdiisa sigaarka ku cabay oo ummadi oo wada soomaa inta kala maray kala iyadan inay joojiya ilaahay ka cabsan ay soomaa nin weliba oo 15kiis oo galay soona waajib ku ah isna inuu soomo sigaarku iska dhaafo taasna baaqan ku dareyna waxa kala jirta dadka oo iyagana aan rabo in anshaxumada oo kale wado sida dadka oo koolada maarta isticmaala dhalinyarta dadka oo kaniinkan oo muxuu ahaa darmo bahalkii karam doolka isticmaala iyagana ilaahay ka cabsadeeno wax maskaxdaada bedela ilaahaygii maskaxdii fiyoobad ku sii inaad bedeshid oo waxaad isticmaashid ayagana waa ugu digeyna inay iska dhaafaan ninkii iska dhaafi waayo oo lagu soo qabto insha Allahu hay'adaha amniga la kaashanayna sharciyan horgeyn doona inta badan xiliyadani oo kale waxaa dayactir iyo dhismayowba lagu sameeyaa goobaha cibaadada si kuwa muxsiniinta ah sadaqadkoodu loogu goliyo masaajidada iyo dugsiyada quraanka Zakariya Cusmaan Cabdi warbaahinta City Jawhar isku duwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay sida uu u socdo talaalka coronavirus sagal xasan maxamed sagal siman ayaa faahfaahinta warkani noo haysa isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug abdikariin abshir ciise oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda talaal ee cudurka coronavirus wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug oo talaalka cudurka coronavirus ka bilowday meelo badan oo ay ka mid tahay maamulkaasi ayaa xilligan ku hawlan sidii looga baxsan lahaa dhibaatooyin hor leh oo uu sababo cudurkan corona. Isku duwaa Cabdikariin Abshir Ciise ayaa sheegay in dadaallo ku aadan talaalida bulshada ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo. Marka wada Allah ma iska leh, marka xigta waxaan u sheegaynaa ama u cadeynaa bulshada reer mudug ama reer Gaalkacyo in saakay uu bilowday saxa uu bilowday talaalkii caabuqa COVID-19 talaalkaasina laga heli karo dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gaalkacyo waxa ugu horeeya isbitaalka weynka isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo waxa ku xiga xarumaha private-ka gaarka loo leeyahay kuwaas oo ay kala yihiin xarunta Ramadaan wada taal daryeel dhammaan intaas oo xarumad waxa laga heli karaa talaalkii waxa jooga dhammaantoodna shaqaalihii baa jooga xarumaha bareefadka talaalku u yaala talaalkan waxay ku qaadan doonaan dadka qaadanaya ka qaadanaya xarumaha si free ama si bilaash ay ku qaadan doonaan waxaan ka codsaynaa bulshada reer Gaalkacyo dhammaantoodba inay ka qayb qaataan ama ay qaataan talaalkaas oo ay qaataan qof kasta talaalkii uu xaq u lahaa uu qaato si dhammaantiin anagu jira aan uga hortagno caabuqa iyo faafitaanka cudurka COVID-19 waxaan rajaynaynaa haddii bulshada inteeda ugu badan ay talaalkaas qaato in laga hortagi doono cudurka ama loo joojin doono faafitaankiisa waxaa jira dadku inay waxyaabo badan oo qaladaada ka aaminsan yihiin talaalkan waa talaal soo xaqiijiyay oo la soo tijaabiyay badan soo maray saaka ay shaqadu bilaabatay laakiin maalmihii qamiistii iyo cases badan baa la qabtay laga qabtay isbitaalka weynka ay walow ay jiraan dad ay ko sidoo kale critical oo jiifaha xarunta isolationka marka waxaan ka codsaynaa cudurku waa jiraa five tanks inuu wali waa taagan yahay bulsho badanna uu asiibayay anagu wada jiraa aan ka hortagna cudurkan qof kastana xilqaan gooni ah haqaato sagal siman warbaahinta city jawhar maamulka magaalada baydhabo ayaa kormeeray wadooyinka qaar ee magaaladaasi oo ay qaarkood ka socdaan dib u dhis ballaaran dhinaca kale waxa uu gudoomiyuhu maanta dhagax dhigay waddo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka qaar ka mid ah xubnaha goobjooga u ah dhagax dhiga oo ku jiro maamulka degmada ayaa halkaasi ka hadlay ogaan yaa marka madaxda nasiidi kadib maadi uu jidka sarfeed ku suubinay inoo jidka dhibaato badan ka jirto
een ganacsiga hoosandi een jidki iska adeegi gohi een dhibaato badan ogaan mudane gudoomiye amarkana sifeeleen gaadani waan geeyaha miin aan surugno waddadana inaanu suubino diyaarana amarkii adan siidi ya ka dhagaagni mudane gudoomiyeed aqmahsanta een marlamaad in marsidaad maysiin koodsadaana inoo ni garab suruntan ni dhiir giliidan een ani talee rugd ee gudiga haafada horseed horumarinta haafada horseed gudiga waa mid yaani maxuu ahaay farxad leh abar baan ku bixinay in la sameeyo jidkan mas-uuliyiinta maxuu ahaay haafada iyo maxuu ahaay saraakiisha booliska ayaa maxaa la u xilsaaray inay shaqada fuliyaan oo uu ka mid yahay isaaq taliyaha rugta waxa weeye jididkan maanta ka socda baydhaba horumarka ka socda ay waxay sameynayaan dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada waxa weeye waa mid yacni dadkeeni dalkeeni sharaf u ah weye go-aankaas iyo amarkaas waxaa bixiyey madaxweyneheena maxaa la yidhahdaa cabdiasiis xasan maxaa watan lafta gareen ilaahay xafida oo uu yidhi waxaan u baahannahay in nin walba koobihiisii dharkiisu gashada oo loo shaqeeya yacni dalka iyo dadka lana sameeyo jidid qiimo leh oo dadweynaha ay ku farxaan dowladdana ay ku farxada ha la sameeyo annagoo ka duulayna ka ambaqaadayna amarkii madaxweynaha koonfur galbeed dowladda koonfur galbeed mudane cabdiasiis ayaa waxaan ku dhaqaajinay inaan sameyno jididka yacni magaalada baydhaba si loo horumarin lahaa waxaan filayaa magaalada gudaheeda jidid badan baa lagu sameeyey jididkaas oo markii hore in muddo ah oo amarku bixinay ay shaqo ka socotay maxay ku kala duwan yihiin dalxiiska xeebta liido maalmaha caadiga ah iyo jimcaha iyo khamiista shamis cabdi geedi oo warbaahintan siti uga soo waranta magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa warbixintan inooga soo dirtay halkani waa liido boqolaal ka mid ah shacabka muqdisho ayaa maalin kasta soo booqday si ay ugu dabaashaan uguna damaashaadaan biyaha ceegaaga xeebta liido qaybtood dadka halkani yimaada waa kuwo inta badan danaynaya oo keliya dabaasha waxaa jira kuwo kale oo baashaal iyo sawiro in ay ku galaan u yimaadaa halka qaar ay halkani ka soo doontaan caafimaadkaasi oo ay ka raadinayaan biyaha cusbada ee xeebta liido qaybtood dadkii aan halkani kula kulanay ayaa ka waramaya liido iyo dalxiiskeeda magacayga waa siciid liido maanta waxaa u imaaday damaashaad marka waxaan arkay waddankeena inuu kheyraad fiican leeyahay baashaal fiican leedahay dadka kubijoogtina waxaa leenaha inay soo dhawaadaan ka waran maxaad dareentaa markaad aragto liido dadka ku damaashaadaya quruxda iyo barnaamijka halkan ka jira markaa dadka arka oo ku dabaalanaya badda farxadaan dareemaa baashaalaan dareemaa waxaan dareemaa inaan waddanka ciiddeed aan leeyahay marka alxamdulilahi maasha allah aad aan ugu farxaynaa dadweynaha kale waddan ka maqanna waxaa leeyahay kusoo dhawaada asalaamu calaykum horta waxaa waaye alxamdulilah ilaahna maxaa la siiyey horta maanta liidaa joognaa maasha allah barnaamijka aada u wanaagsan yaha aan ku fadhino kolley dadkaa dhan ujeedino waxa waaye waa dalxiisaada waa kulli waddankeenana waddan waxaa waaye wanaagsan liidana waxaa loo imaadaa in mar walbo maco walbo ama meesha walbo waqtiga lagu bixiyo oo lagu soo raaxaysto magacayga waa cabdulaahi maxamed shirdoon waxaan xeebta liido aan maanta u imaaday ayaamahan aan xanuunsanaa oo dabcan ah xanuun oogaa oo iska xanuunada iska caadiga ee beled ku jiro marka sidaa darteed ayaa u imid inaan maanta aan refresh aan ku qaato oo halkan aan wixii xanuun ah oo dabcan calii dhanaanka iyo waxaa waxay u fiican tahay ishe inaa iskaga reebo marka saasaa u imid maantay alxamdulilah ilaahayna subxaana wa tacaala caafimaad nagu siiyo qof walba waxay u miyeysto ee u noqonaysaa
dad badan waxa jira damaashada yimaada farxad yimaado oo asaxad dad damaashadayo marka waa ka saar waa xanuun ay jiro loo yahay xanuun ay marka saasa aan dad aan u xisbada sida macna aan waxyaar romantisiga iyo waxa uu roon baa ina marka maadaama rajul la jiro la yahay oo ilaahay subxaanahu ta'ala inuu u deeqay ilaa kaga faa'iideysan tobankii sano ee ugu dambeeyay agagaarka xeebta liido waxaa ka soconaya dhismooyin qurux badan oo ay maalgashi ku sameynayaan qurbajoog iyo qorax joog soomaali ah kuwaasi oo fure u noqday in xeebta liida ay ahaato mid mar walba mashquul ah oo hesha shacbiyad badan shamis cabdigeedi warbaahinta city muqdisho guud ahaan intaasi aynu jeclahay saaxiibayaal inaan ku soo gabagabeeyo warka habeenee raadiyaha iyo t v ga city oo si toos ah idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee t v gu uu ku leeyahay magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa warkan idila socodsiinayay sidaad la socoteenba anigoo abuukar cali cadaawe ah dhanka farsamada waa yuusuf abubakar ibraahim intaynu dib ugu kulmi doonno warkankiisa xigan ah waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo isma dhaafno